वेलकम गाइस, हल्ला सो दो बाद वेलकम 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 لسو دوادو لايف وحلقة بلا والي سو أرور سو أرور سو أرور سو أرور سو أرور كسو يع ألا كي شير غري يا ماما غليسا لكن كسو أرور كسو أرور كسو أرور كسو أرور عودك مالا مغلا وايد السلام يا دمانتين وحانا إذن كسلام يا سلانتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت سلامتين وحلي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فاطمة نونو وعليكم السلام ولا شيء بشارة جمعالي وعليكم السلام ولا شيء معانتو لما انت انت السلام يسرك يا دمر بوان انك قاضي وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته مع المهن قضي قرم قرمها وعليا بيهي ويلشي يا قبله maaragtay waxaas uu ka daba wareeganaya adeer mar walba wixii yaallaanu ka hadlaynaa haddii ilaah yiraahdo Fadma Nuno waa inaad dareentaa highlightka waxa uu marka horeba ku socdo highlightkayga maxaa ku bilaabay xaajiga keen lacagta marka een hawsha ayaan bilaabaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta inta magaciiga taqaana inta muuqiga taqaana dhammaan waa idin salaamaya waxa waay mar walba waxaanu ka hadalnaa waxyaabaha markaasi boodka ama dabka noo saaran maalmahan waxaa iska soo daba dhacay waxaan ku jirnay oo maalmahan inta badan aan focus gareeyay bal in aan dhallinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihii guurka ka halaabay dhib badan ku qabo dhisidii familka halka ay wax ka qaldan yihiin marka in la isbidaamiyo horta qofka qaladkiisa loo sheego ama qaladkiisa uu qaato waxay ka mid tahay hana qaadida bulsho wanaagsan oo qurux badan caqliyan jismiyan cilmiyan wax walba ka dhisan ayaa laga dhaxlayaa laakiin qofka haddii uu qiran waayo dembiyada iyo boogaha asaga uu leeyahay uu qarsado uma malaynaya wax hagaagsan inay dhici doonaan marka maalmahan waxaa nagu soo batay maalmahan hadda shaashadaha media waxaa saaran oday 70 jir oo gabar yar isla jacquurinay saas u haystay iyo gabadha farxadda ka muuqato haddaad aragtaad yaabays in badanna media waxaa nalagu waalay in waalidiinta ay gabdhaha waayeela ku daraan ay lacag ka qaataan lacag ka doorbidaan dhallinyarada ciyaalkana ay u diidaan ay dhahaan wiilasha waa khayru mas-uul inta weeye adeer waxaas ma wax ka weyn baa jira marka waan isweydiinayna waa ka munaaqishoonayna odayadan waayeelada gabdhihii lagu laray ee lagu karay ee mid walbo 70 jir caruurtiisa 40 jir iyo 50 jir kale yihiin haddana gabar 18 20 21 sano jirta raadinaya horta asaga laftigiisa ilaahay buu leeyahay odayaashaanada maasha allah way mudan yihiin in loo guuriyo laftigooda laakiin maya meesha ay ka bilaabeen my opinion uma malaynayo inuu xal ku jiro isaga laftigiisa xal uguma jiro diiniyan kuma qurux badna maadiyan iska bada marka waxa waaye waxaan iska weydiin doonaa marka maxay tahay sababta maxaa ku qasbay gabadha in ay guursato nin odaya in laga jawaabay u baahan tahay idinkaa ka jawaabi doona maxaa ku qasbay in gabadhu ay guursato oday aabaheed ee noqon kara aabaheed xitaa iyada u muuqato xataa yaraankii odaygaas xataa noqon karto odaygii laftigiisa caruurta u dhalay qof ugu yar baa jira mid ugu yar baa jira waxay noqon kartaa xataa qofkii ugu yaraa ee odagaas uu dhalo ayay noqon kartaa xataa kuwa waaweyn ma haddii weynaanta xataa haday tahay waxbay ahaan lahayd oday xoogaa qof u dhow guursaday buu noqon lahaa sababaha ku qasbaya maxay yihiin waa inaanu ka munaaqishoonna horta ma ku faraxsan yihiin in ay guursadaan oday intaa la eg haddii aysan ku faraxsanayna soomaalida waxay tidhaahdaa ku qabata iyo qadar alla waa la qaataa waxyaabaha ku qasbaya in ay qaataan odagaasi oday waayeela uu guursado oo more than enough to be their fathers waxa ku qasbi kara waxaa kaloo meesha saaran yaa u badan ma ragga u badan mise dumarka u badan horta in waayeel la guursado
ragga ma waxaa badan ragga waayeelada ee gabdhaha yaryar qaba, mise waxaa badan wiilasha yaryarka ee dumarka waayeelada qaba? Horta yaa badan. Marka waa in ayada laftigeeda laga hadlay leedahay, ma raggaa badan mise dumarkaa badan? Maxay tahay xalka, xalka arrintaasi lagaga gudbi karo? Ilen waanu ognahay, qof walba og, wiilna kuma faraxsana 18 years ama 20 sana inuu guursado islaan hooyadiisoo kalaa ama ayeydiisoo kalaa inuu guursado, wiilna kuma faraxsana. Xataa hadduu jokoro yahay kuma uu faraxsana. Gabarna kuma faraxsana sidoo kale in ay oday aabaheed noqon kara ama awow u noqon kara inay iyadana guursato. Gabar ku faraxsanna ma ay jirto. Marka maxay tahay xalka lagaga hortegi karo ama casharada laga qaadan karo una mudan in ma aragtay laga gudbo? Maxay yihiin? Waanu ka munaaqashoonaynaa dhibaatooyinka noocaasa. Ma lays dhihi karaa waxay qayb ka yihiin haddana tahriibka, tahriibka laftigiisa? Sabab muu imaan karta? Ma tahay sabab keeni karta xataa in guurka noocaas uu jahwareero? Laisku jahwareersay oday 18 jira, gabar 20 jira uu rabo, wiilkii uusan gabar yar helin ilaa uu naag cajuusa ka guursado. Marka ma tahay xalka dhibaatooyinka yimid? Ma tahay mid ka mida tahriibka? Marka my opinion, aniga iska bilaabaya, marka dadka waxay u baahan yihiin horta wax ay ka doodaan, my opinion baan ka bilaabaya. Aniga sida ay ila tahay, gabarna kuma faraxsana inay oday waayeela guursato. Aniga mar walbana qaladka waxaan saaraa ragga, every time, mar walba waxaan saaraa qaladka ragga. Waxaan u saarayaa raggii waxay u bateen mid isqarxiya, mid daroogista, mid tahriibay wadada sii maray. Gabadhii danta waxay ku kallifaysaa in ay reer dhan oo waa aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheedii kale oo wiilkii u weynaa uu ka safray ama uu ka galay Maleeshiya ka galay ama waa shabaab ka noqday ama uu isqarxin iyo meelaha iyo wax kale uu ku mashquulay, in gabadhii iyadu ay istiraahdo reerkan siday ku handle gareen lahayd, ay ku kaafar gareen lahayd baahidooda, caruurtii yaryarka ahayd ee wiilkii u soo baxayna uu daroogiista ka noqday ama uu ka noqday askari xun ama uu ka noqday ciyaala suuq, in ay bal usoo jeedsato, usoo tafaxaydato siday u kaafar gareen lahayd noloshii reerkooda. Haddii ahaan lahayd dhanka waxbarashada, haddii ahaan lahayd dhanka nolosha, marka gabadhii danta waxay ku kallifaysaa, siday aniga ila tahay, my opinion, waxay danta ku kallifaysaa qof familkaas la qaadi kara oo la qaadi kara, aysan wax cusri ah ku hayn, oo ilo badanna ay wax ka soo gelayaan. Waa kuma qofkaasi? Waa odayga waayeelka. Odayga waayeelka caruurtiisa dibadaha jira u biilaya, xataa hadday gudaha joogaan u biilaya, oo biilaya oo wax siinaya, isagii horu usoo shaqaystay, wax unbuu leeyahay, xaaji hebel weeye. Marka reerkaana marka uu kafaalo qaadi karaa, maadaama caruurtiisa ay hore u weynaadeen, uusan waxba korinayn, hadda caruur aysan dabka kaga daadanayn, hadda reerihiisa maaragtay waxba uusan lahayn, caruurtaabaad u harjadaysaa korriinna kaa rabo. Marka odagaasi wuu la qaadi karaa gabadhan reerka, reerka wuu la qaadi karaa, weliba caruurtii yaryarka ahayd ee wiilkii ka asaasaqay, dib jirka ka noqda, duurka ka galay, gabadhan marka reerkoodii ayaa laga yaabaa in ay sacrifice u samaysay nolosheeda. Wax aysan ku qanacsanayn ay u samaysay labadeedii waalid. Haddii kale lagaba yaabo inaysan laba waalid haysan oo ay ka dhinteen halkii wiilo ay islahaayeen, waxbuu idiin tari doonaana? Ama tahriib aadow magafa dhexda ku haysta, ama al-shabaab ay brogaraam kala saarteen oo asagii duurka ku jira oo reerkaba isleeyahay, ayagaba waa dad murtadiina. Marka gabadh noocaas sacrifice iyada ay samaysay ayuu aniga horta inta badan iila muuqdaa, maxaa yeelay farxadii ka dheer. Meeshaasi farxadu ma taalo, damac dhadhan iyo lacag ma taalo, waxaa yaala wax la xiirinayo. Aniga waxay ila noqotay my opinion in ay gabadhaasi wax ku riixeen ay wax xiirinayso, laakiin ma garan karo wiilka ninka ragga ah wax ku ceyrin kara in uu islaan waayeel ah asaga ka weyn uu guursado, ilaa inuu lacag iyo waxyaaba asaga noloshiisa uu faakihaysi uu sameeyo inuu habartaa ka helaya moogey. Waxaa kale oo tahriibka dhibaatooyinka uu keenay ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay haddii qalanjooyinka anaga gabdhaha anaga yaryaraa laga tahriib, oo wiilasha ay dacdaran yihiin, oo jidadkii ku dhammaanayaan, oo ay ku le'anayaan, maxay markii horeba iyadoo diin ahaan ee gabdhaha naga badnaayeen, dumarku uu naga badnaa, that's why ilaahayba uu noogu baneeyey afar, ay dumarka naga badnaayeen tira ahaan, haddana waxa le'anaya, mar walba le'anaya ay rag yihiin.
boqolkiiba todobaatan ama sideetan baan dhaho, sagaashan baan dhaho, waxa le anaya ay rag yihiin. Haddana gabdhihii ay guur rabaan, inta badanna gabdhaha guursada waayeelada, odayaasha guursada, waxaa u badan dalki gudihiisa, uma badna qurbaha, dalki ayaa u badan. Marka sababta keentay dalki in ay ku bataan gabdho waayeela guursanaya, tahriibku qayb buu ka yahay, colaadda qayb bay ka tahay, argagixisada qayb bay ka tahay, dowladdan xun oo liidata qayb bay ka tahay. Marka qaybta ugu weyn oo aan taabanayo waa tahriibka iyo argagixisada. Tahriibka marka wuxuu ku yahay dhallinyaradiiyo idil maanta huf baa la yidhi, buufis baa intaasa buufis buufis wada galay, waddadiiba afka la saaray, meel walbay ku kala xiran yihiin. China haddaad tag, Vietnam haddaad tag, meel walbo aad tagto, war Rohingya hidaraad la leynay haddaad tagtood booqasho u tagto Soomaali baad ka dhaxarkaysaa, oo ragga dumarku waa ku yaryar. Marka iyadoo taasay dhacday, maxaa diidaya waayeeladii laga safray ee dalkii joogay inay gabdhihii yaryar ku qalloocdaan ay ku leexdaan? Maxaa diidaya? Wax diidaya miyay jiraan? Ma jiraan wax diidaya male, maxaa yeelay gabadha laftigeeda horta dhowr arrimoodba way leedahay. Nolol way rabtaa, ko caruur way rabtaa, shahwana way leedahay, inta ninka ragga uu leeyahay leedahay, intiba way u baahan tahay. Street meetna ma noqon karto, hilib bannaanka taagan oo cid walba ay gacanta marsato ma noqon karto. Dantu waxay ku kallifaysaa in bal enjinkan dhammaaday ee iska wax waxaysato kacsato war maalinna uu kuc maalinna uu ka damo reerkeedii iyo nafteediina ay ku dhowrato. Marka aniga ma opinionkeygan ka hadlaya, warragow dalkiina jeclaada, dadkiina u cideeya, reerihiina u cideeya rag u noqda, dumarkiina walaalihiina ah sacrifice bay sameeyeen, reerihii bay jirkoodii iyo maxayda nafsadoodii iyo noloshoodii u hibeeyeen. That's why wax aysan ku faraxsaneyn ay u sameeyeen. Marka igala qayb qaata, waynu ka munaaqishan doonaa. Marka ma no lagja su'aalaha li aan baan isweydiinayna, su'aalahaas baan ka munaaqishoreyna aniga opinionkayga waan kaal. Faaduma Nunow, dowladda liidata sababta ay u tahay aniga kuu sheegaya, dowladda haddii ay dhallinyarada u sameyn karto shaqo abuur u sameyn karto oo waxbarasho u sameyn karto oo wax walba u sameyn karto, hoobka rajada ninka dhallinyarada uu dalkiisa ka qaba ayaa weynaan lahayd. Marka gabadhi Janis umeheli lahayn inuu oday Janis umeheli lahayn inuu gabar yar ka haysto, maadaama wiilkiiba uu shaqo ku helayo dalkiisii. Qaasim Mukhtaar Albakri, Najib Xuseen, Najib soo qabso no answer. Dad badan baa safka ku jira, iyagana waa no answer. Maxamed Cali soo qabso, alla soo qabsado. Barnaamijyadan in laga munaaqishooda dan weyn ayaa ku jirta, dadka ma yaqaanaan, maxaa yeelay waxyaabo badan dhallinyaro badan ayaa meel hadda u ifta meel loo bidhaa miyay laayihiin. Alxamdulilah, dhallinyarada inta ku guulaysatay dhinaca noloshooda iyo guurkooda Ilaahay u ziyaadiy, laakiin inta kale ee hadda dhiban ayaa aad iyo aad u badan. Marka intaasi waxay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo. Galabta af Soomaali sax ayaad ku hadlaysaa, weligeyba af Soomaali sax ku hadlay, waaba inkirayba inaan garamgarm ahaan jirin. Inkir ma jira, maya garam aada, waaba inkirayba weligeyba garamgarm ma noqon, kaaba cod fiican. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. What is wrong with? Shaqsigan wuu ku daahay, wuu soo qabsan laayahay. Maxamed Cali, Sujaa Cali, Sujaa soo qabso, Sujaa. Waalaykum salaam walaashay Anisa. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum Sujaa. Ay walaal see tahay? Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah brada, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijkayga ma la socotay? Si fiican brada, barnaamijka waxa waaye asxaabtaadi oo sida qaarka ugu taxanaan barnaamijkaadan ahay. Runtii horta barnaamij fiicanad wadaa oo bulshada macnaha waxa way dhiirigelin u ah, oo macnaha dhallinyarada macnaha damiirkoodii dhintay macnaha soo nooleyn karto oo waxyaabo badan laga faa'iidaysan karo. Ilaahay ha kula garab galo, si fiican baad u wadaa macnaha meesha ka sii wad. Markaan usoo gudbo dhinaca arrinta dhinaca guurka gabdhaha iyo odayaasha ku saabsan, iyo macnaha wiilasha laga doorbidayo oday lacag leh oo macnaha wiilashiina macnaha marka dambe ku qasbaya inay xitaa tahriibaan ama meelo kale ka dhacaan oo dhibaatooyin macna nafsadoodii u keeni karta taasi. Marka runtii horta waxaan dhihi lahaa qofka markuu iimaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana macnaha uu ku xiran yahay,
nafsidiisii ma halagayo, tan kalena sideedba dooqa ama jacaylka ma ahan wax lacag ku xiran. Waxaad arkaysaa gabar macnaha jacayl dartiis kugu soo raacaysa oo kugu tixgelinaysa nolosha markaasi aad ku sugan tahay, inkastoo dumarkeena waqti xaadarkan ay aad isku bedeleen oo dhinaca hantida iyo guryaha iyo daaraha dhaadheer badana ay xiisayaan, laakiin jacaylka dhabta ah iyo labada qof oo markaasi si fiican u wada hadla, waxaad macnaha moodaa in jacaylkoodii mudnaanta ay siinayaan lacag meesha ay ka saarayaan. Odayaashana macnaha waxa waaye iyagana waa macnaha run, maadaama tabar kale aysan haynin oo macnaha xilligii da'dii ay dhaafeen, macnaha waxa waaye waxay dumarkay ku soo jiitaan dahab iyo daaro dhaadheer ilaan waxyaabo kale oo macnaha uu nolosheedii kusoo kordhin kara ma jirto aan lacagtaasi ka ahayn. Marka lacagtii unbay iska qaataan, macnaha duruufana way u keeni kartaa taasi. Laakiin waxaan hubaa oo dhab ah dhalinyarada Soomaaliyeed horta aqoontoodii hadday dhisaan, ay wax bartaan, ay dalkoodii aaminaan, ay dowladoodii la shaqeeyaan, oo ay dhinaca amniga ay ka qayb qaataan, oo macnaha si kastoo dalkaasi ku hormari karo ay macnaha u tallaabo qaadaan. Waxaan aaminsanahay wax kastoo horumara inay imaanayaan. Aniga aan kula hadlay hadda Amerikan joogaa, tahriibkuma imaanin, qaxootinimaan ku yimid, laakiin taasi micnaheedi maahan haddana inaan nolol fiican oo raaxo leh aan haysto. Wallahi waxa iga dhib badan male 24 hours saasaan u shaqeeya, taxi driver aan ahay, waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan macnaha waxa waaye ama usbuuci oo dhan inaan 500 aan sameeyo kiradii guriga iyo gaaskii korontadii baarka insurancegiis xataa ma dhammaanayaan ma gaarayaan. Marka horta meesha Yurubta loo soo cararooya Maraykanka waxba ma yaalaan, yaan la isku soo dhibin, yaana la isku soo hallagine, dalka ha la aamino, dhallinyartana waxa bartaan ha shaqeystaan. Adigoo mahadsan, ku mahadsan, waa arrin logic ah waxaad ka hadashay, laakiin aniga opinion ahaan dhinaca aan u dhigay waxay ahayd waddankanagii wuu burburay, colaadaa soo wareeriyey, colaadii markii laga soo yara bogsaday from 91, haddana waxaa nagu bilowday wax la yiraahdo Al-Shabaab oo halkii marba intaasoo 100 qof dilayo. Reerihii waxay u bateen reer agoon ay ku nool yihiin, dad dan yara ay ku nool yihiin. Reerkii marka haddii gabar ay u soo kacday, gabadhii ay walaalo agoon la dhasheen, halkii wiile u qaangaaray ee madaxa kor u soo qaaday dalkina uusan shaqo ku haysan oo uu tahriib aaday, gabadhina ay bislaatay, reerkiina waxbarashadiisa iyo noloshiisa aysan qaabili karin, aysan handalgarayn karin, soo gabadhaasi waajib kuma noqonayso inay sacrifice sameyso si ay reerkooda bal nolol tan dhaanta ay ugu gudbiso. Soo lagama yaabo oday intaas qaadi kara in ay u guursato sidaa darteed, oona la dhihin gabadhaa lacag iyo guryo raadis bay ahayd, oo soo lama dhihi karo gabadhan waxay ahayd sacrifice bay sameysay oo reerkooday sacrifice u sameysay. Runtii waad mahadsan tahay Mustafa, horeyna waa kugu sheegay, waxaan ku dhahay daruufta ayaa wax kasta keenaya. Macnaha tusaale ahaan hadda waxaad ka hadlaysaa gabar reerkoodii macnaha waxba aan haysanin oo reerkii dhibaato fara badan haysato, gabadhii lasoo koriyey, lagu soo tabcay, xilligii macnaha xooggeedii lagu nasan lahaa ayna joogto. Marka taasi iska badaaye, qofku wax kasta duruuf darteed wax kasta wuu u samayn karaa, jirkiisu ugu ganacsan karaa macnaha waxyaabo kale foolxun, daraagiisu ku ganacsan karaa waxyaabo foolxun kale ku dhaqaaqi karaa hadduusan alla kacabsi meesha aysan jirin. Laakiin mid aad sheegayso ah gabadha oo macnaha waxa waaye ciddoodii aan waxba haysanin oo duruufo fara badan macnaha ay ku hareersan yihiin, way samayn kartaa taasi. Oday iska daaye xitaa macnaha waxa waaye xamaali u noqon kartaa oo macnaha waxyaabo kale u samayn kartaa. Laakiin macnaha waxaa fiican odayga naftigiisa la guursanayo macnaha inuu yahay mid sumcadda iyo karaamada gabadha ilaalin kara, oo macnaha hantidii shalay macnaha gabadha ay ku racday macnaha in xataa qayb uu ka siin karo. Laakiin hadday dhacdo ka waran duqnimadii macnaha aad ku guursatay, haddana macnaha la xajeelo iyo inuusan gacantii haysaan noqoto waxba ka baxayn inay noqoto, oo macnaha gurigiina dhibaato badan ay jirto, soo dhibaato maahan. Marka mid ma jirto waxay tahay odayga ma yahay oday aamina oo nolosha gabadhaas ka falaqaadi kara. Horta gabadhii oday shukaansatay oo sidii loo shukaamiyaba barato, sidii loo listana baran way taqaanaa kulley, sidii loo listana way kulley way garan kartaa, maxaa yeelay gabar culus wey. Gabadhii oday qancisay oo in walba oo oday waa taqaanaa waa qof aad u qallafsan oo waxyaabo badan oo dhalinyaradu ay rabaan asaga cagsi u raba. Gabadhii intaaba ka gudubtay oo odagan inuu sooriyo ka bixiyo oo uu guursadaba ka keentay waa gabar garaadle, siday u lisan lahaydna kulley way untaqaanaa, iyadana casharkaas meel unbuu u yaallaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey yaa u badan, ma gabdhaha qurbaha tegay baa u badan mise gabdhaha reerihii iyo horta baraada meeshan qurbaha? Marka hadda anaa dhex jooga, hadda Amerikan joogaa, horta waxa waaye meeshan siingala maadaryaala qashin camal u jooga, ma garatay? Oo macnaha bac jiida macnaha waxa waaye rumor jiidaya caruurtoodii baad 7-8 dhan, ma garatay?
oday lacag lagu raaco iyo wiil lacag lagu raacana meeshan maba joogaba, midkeen ugu lacagta fiican samaynaya waa midka taraaglaha waay ma garatay, kaasna afar xaasuu bileeyay magaalo kasta uu tago xaasbuu ka guursadaa ma garatay. Marka horta qurbaa waxba ma yaalay, ani waxaan leeyahay macnaha meesha arrintaasi ay weli ka jirto Soomaaliya inay tahayan u malaynaya ma garatay. maadaama ay soomaaliya ka jirto isla qirni, marka anigana soomaaliya aan sacrifice ugu yeeray inay gabdhihii sameeyeen, waxa ay soo saari doonaana kolley ay bulsho tahay. Odaga haddii la iska jijiito, caruur waa laga helayaa, waxbaa laga dhalayaa. Marka ma ka gaashaamane, xal ma u haynaa? Solution arrintaas lagaga gudbo, dhalinyaradii soomaaliyeed ma haysaan? Hadday haysana, solution noocee ayaa loo heli karaa? Exactly brother, aad baad u mahadsan tahay. Solutionka ugu fiican oo macnaha aan hadda kula wadaagayo inta iyo inta kale, hadda barnaamijkan sida tooska u daawanaysa saxaabtaadi ee Facebook ku xiranba aan macnaha aan la wadaagayo, waxay tahay horta kow, hadda waxa way dowladda waxaa dalka ka xanaqaaday dowladda federaal ee Soomaali oo horeyna u jirtay, laakiin hadda waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Kolley macnaha shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaana, dowladdaas unbay macnaha aad ugu rajo sugayeen, aad bay u dhowrayeen. Macnaha waxa way nabad iyo nololtii ay ku sheegeen dowladda ayaynu ka dhar sugaynaa. Marka hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta baarlamaanka iyo xukuumadda inteeda kale, waxaan ka sugaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kasto ay joogaan inay shaqa abuur u sameeyaan, dhinaci waxbarashadii tayo loo yeelo, dhallinyaradii macnaha waxa way tababaro badan loo sameeyo, si markaasi qofka dhallinyarada ah ee quruxda badan oo jirkiisa dhisan, gabadha kale quruxda badan ay u hesho wiil ayada lafaca oo dhaqaalena kaafin kara, dadna jir ahaanna macnaha ku filnaan kara. Taasi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo rumeeyo, aynu helno dowladdeenana macnaha waxyaabo badan ay iska xilsaarto, waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo caqibada na hortaagan inaynu xal u heli doono biidhin ilaahi lkariim insha allah. ugu dambeyn, gabdhaha hadda uu alla baday in ay guursadaan waayeen, ayagoo xeerinaya arrimo kulley markaas ayaga ku xeeran, oon aniga ugu magac daray sacrifice. maadaama haddana miidiyihii lagu fadeexaynayo, lagu caayayo, la leeyahay guurkiisaan habraha wanaagsana, maxaad kula talin lahayd maadaama uu ilaahay baday ee maanta reer kula nool yihiin nin oday ah? Maxaa tala ood usoo jeedin lahayd? Waxaa laga yaabaa maanta gabar inay taladaadaas maqasho, ay miidiyaha ka maqasho, aniga waxaan gabdhahena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha karaameeyo, ha sharfo. Waa gabdho macnaha dhaqankeena iyo hiddaheena iyo diinteena macnaha ku dhigan oo heesa. Way dhici kartaa afar ama saddex oo naga xumaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala naan u weydinayno inuu dad iyagana soo hanuunsho, laakiin gabdhaha waxaan macnaha kula talin lahaa walaalahayga ah, horta duqa haddaad guursatayna kolley laazima waa unnin, hanti ha haysto amyuusan haysanin, dooqeedi macnaha ha ahaad amyuusan ahaanin ama daruufaha ku qasabto. Marka ani waxaan dhihi lahaa macnaha ma ahan wax lagu caayo. Qoftu waxaa lagu cayn karaa markay jirkeedii ka ganacsato ama dhibaatooyin ay samayso ama ay qamri cabto ama social medias intay lasoo fariisto iyadoo qaawan oo qaylinayso cabsan, macnaha waa la dhihi karaa qoftaasi macnaha noloshii ka dhacday. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaalana macnaha dadka noocaasi macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa inuu soo hanuunsho. Laakiin gabar oday guursatay ee gurigeedii degan, dhaqaalaha ku haysato amiisan ku haysanin, noloshaasi ku qanacsan, anigu uma arko inay maanta mudan tahay in la caayo. Inkastoo macnaha laga yaabo duruuf inay u geysay, laakiin haddana waxaan dhihi lahaa ilan ku qabat iyo qadar allaba waa la qaataa. Marka arrintii haddii calafkeediba ay ahayd markii yowmal maxfuudka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadeeda oloosheeda uu ku abuuray ay u qorneed inay oday guursato, maalintaasay u qorneed inay oday guursato, marka waxaan dhihi lahaa yaan la caayin gabdhaheena Soomaaliyeed ee odayaasha qaba. Ha lagu sharfo, ha lagu ixtiraamo, kolley waqti way u qorneed. Macnaha qof kastana meeshuu macnaha uu tagayo iyo raashinkuu cunayo iyo saacaduu dhimanayo way qoran tahay, wax Ilaahay subxaana wa tacaala xugmeeyo oo mal maxfuudkay ku qoran tahay, cidna ma bedeli karto taa. Marka waxaan dhihi lahaa insha allah biidhin ilaahi lkariim dhallinyaradeena waxa bartaan macnaha waxa waaye waalidiintana Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha asaga ayaa wuxuu leeyahay waalidiintan u xisaanfala, inta macnaha muslimiin aan u xisaanfala, macnaha qofka muslimkana waxaa fiican afkiisi iyo adinkiisi qofka kale muslimka walaalkiisi inuu ka nabadgalo. Haddii aadana waxba u tarayn, atlist ka aamus qofka, waxanaha ka sheegin, ha dalacaynin, noloshiisna qofka asagaa xor waa, ciduu rabu guursan karaa oo macnaha diin haysato, Ilaahay subxaana wa tacaalana macnaha aaminsan oo wadada saxdan ku socda. Marka dhallinyaradayaan lacayn gabdhahaasi, waa walaalihiini, waqti wayna u qorneed inay guursadaan. Idinkana macnaha waxa waay
qof waxa laga yaabaa anoo dhalinyaro maanta inaan naag weyel guursado aan xataa waxba haysanin, inay ii qoran tahay dhici karta ma garatay. Marka yaan isku dambaabin bi insha allah, ani intaasan ku dhiirangelin lahaa adigana. Macnaha waxa Mustafa barnaamij fiicana wadaa walaalkayga, macnaha qodobadan muhiimka ah oo ummadda macnaha waxtar u leh oo fikradahoodii isku weydarsanaya oo waxyaabo badan oo mirdhala ka soo baxayana, waxaan rajaynayaa insha allah biidhni ilaahi alkariim in asxaabtaadii hadda viewerska sidan ay ka badan doonaan ilaa iyo kun gaari doonaan insha allah. Inta asxaab aan aqaanana waa kugu soo xiri doonaa, garabkaaga allaha gala, ilaahi subxaana wa tacaala raalli ha kaa noqdo. Wixii dhinaca diintana macnaha waxa waaye ku macnaha biidhni ilaahi alkariim ku baraarujin nin ahluldiina tahay saan u dareemayo, oo macnaha xadiise badan aad soo jeedinaysaan arkay iyo aayado badan. Marka biidhni ilaahi alkariim dhinaca positiveka markasta barada macnaha waxa waaye diiradda saar, ilaahi subxaana wa tacaala ajar ha kaa siiyo, adduunya aakhirana waad ku liibanaysa. Aad baan u mahadsantahay walaalkayga, kheyr badan baan ku rajaynayaa. Waa ku salaamaya walaalkay macan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaakallahu khayran dhammaan. Waxaa waaye kulli aragtidaada aragti nadiifa ayay ahayd, shaqsi nadiifa ka timid. Waa kaaga mahadcelin. Jazaakallahu khayran brada, insha allah, asalaamu calaykum. Dhallinyaradeen ilaahay ha nooga dhigo dad noocaasi u fikiraya, dad noocaas oo kale ku dabakhaya nolosha, dad nolosha aysan ka ahayn kaftan iyo in la isku caayo. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Guurku waa xalaal. Guurka haddii uu gabar yar iyo oday waayeela maro waa xalaal. Guurka labada yar yar dhex maray waxba kama gudkadisna. Walow farxad ahaan markii laga hadlayo ee diinta farxadda xeerinaysa, ee xeerinaysa waxyaabo badan in gabadhaasi waaye lagu juujuubo, hadhow dhib kale ka dhasho oo fadeexo iyo faaxisho ka dhalato, walow ay diinta xeerinaysa, haddana gabar faraxsan kuna faraxsan waxa ay samaysay uma malaynayo in lagu caayi karo. Waa ay ugu faraxsan tahay, waa waxaanan aniga waxba ka bedeli karin caayaya gabadha, waa adigaas caayaya waxaadan waxba ka bedeli karin. Jas ayada hoos yaalla, waa arrin iyada hoostaala ku xeeran. Qof maaragtay uga garaabayaana uusan jirin. Markaan dowladda leeyahay liidata maanta, haddii dowladdeenna ee wax la yidhaahdo welfare u samaynaysa dadkeeda waayeelada ah, dadka oo disablka ah, haddii ay u samaynayso caruurta yaryarka ah, haddii maanta ay u hayso wax welfare la dhahay, lama arki lahayn gabar ka murugta aabeedii hooyadeed waxay ku noolaan lahaayeen, lama arki lahayn. Lama arki lahayn xitaa wiil tahriibaya, lama arki lahayn, way yaraan lahaayeen. Iyadana qayb bay ka tahay in gabadha ay guursato oday iyada ka weyn. Laakiin dadka ku caayaya idinkama mudna inaad gabadha ku caysaan, waxay idinka mudan yihiin inaad isugu ducaysaan, inaad isugu ducaysaan inaysan arrin faaxisha ah ka dhex dhicin, in aysan isku fashilmin, inaysan guurkeeda ku fashilmin, maadaama ay wixiina gashay haddana hadafkii lahayd, hadafkii ay ka lahayd iyadoonan gaarin, in ay ku fashilanto haddana in odagaasi ay dhabado. Marka ilaahay ha laga cabsado, gabdhaha yaana lagu caayo. Intaa ka soko, markaad adiga gabadha caayi lahayd ama aad dhihi lahayd dhallinyaradii waa loo soo dhacay oo waa la bililiqaysanaya, odayaal baa yaa bililiqaysanaya, tasho. Haddii kale tasha weydaye waa lagu talintooyo, tasha weydaye waa lagu talintooyo, adoon tabar lahayn hoobey talada aan hay. Heestaas soo dhegaysa adeer, waa lagu talintooyo. Tasha weydaye waa lagu talintooyo, tasha weydaye waa lagu talintooyo. Hala tashto dhallinyarada waa inay tashata dal jecli, midnimo, jacayl dhexdooda ah, soomaalinimo, isu jacayl, qabiilkan iyo qurunka laga baxo, argagixisada iyo wasaqda laga kala tago. Markaas ayaa waxaad dhacayso in gabar walba oo jiilba jiilkiisa uu la boodo, markaas ayay dhici doontaa. Laakiin intaad tan ku socotaan oo tahriibaysaan oo dalkii qarxinaysaan oo wax qabiilkii isku caayaysaan, dee weligiin halkaabaad taagnaanaysaan, odaygana wuu idinka naqaysanayaa. Odayaashana waa iidood, waa iidoodi. Let them feast, let them feast. Shaqsiga labaad soo gal, soo qabso albaabkan, iga dabool, ay ugu horqoslin aniga, haddii kale kaal raa iga adinta ka dhig. Welcome, welcome, soo qabso. Gabar aadan ogeyn wixii ku qasbay in ay oday guursato. Ragga horta aniga waa aqaan waxa ku qasbay, ragga waan aqaan waxa ku qasbay, maxaa yeelay aniga rag baana. Ragga inta badan sameeya guursada waayeelada
waa rag leyziyaal ah, ma shaqaystayaal ah oo nolosha ka dhacay. Markaad qofka annaga markaan qofka nolosha ka dhacay ku tilmaamayna, waxaan rabnaa inuu ahaado qof wasakh badan oo dhacdhacaya. No, waxaa jira mid adiga kaa qurux badan, jismiyan kaa xoog badan, kaa dhaldhalaal badan, six bags leh, haddana nolosha ka dhacay baa jira. Maxaa yeele waa qolof maran, waa khayru mas-uul, wax mas-uuliyadda uu haya male, wuxuuna rabaa haddana inuu sidaa usii dhaldhalaalo. Dhaldhalaalkaasna wuu rabaa haddana, inay ka kala go'daana ma rabo. Markaasuu habar waayeela ayuu sirsiranayaa, rabta in loo riixriixo oo caruurteedii iyo waxeedii kasoo fogaatayoo dee xoogaa iska shaqaysatayoo saa isaga riiqaysa wax walba oodka ceeda kaloorradaha iska buuxaan. Marka wuxuu rabaa in meeshaasi uu ka daaqo, wuxuu rabaa inuu sidaa u dhaldhalaalsanaado. Xoogaaga uu ka qaatana wuxuu rabaa inuu mid kale been ugu sii sheego, uu khudba siro iyo meelahaas kula galo gabar ka sii yara. Laakiin odaga waayeelka kama suuroobaan. Odaga waayeelka haddii uu gabar yar helo ama gabadha yar haddii oday waayeela guursado, ma saqa jaamayso. Maxaa yeele dantay u guursatay ayay focus garaynaysaa, dan iyada ku xeeran bes ayay u guursatay. Laakiin wiilka naag ka weyn oo habar ah oo waayeela guursaday haddaad aragto, waa ma shaqayste, khayru mas-uul, nolosha ka dhacay, haddana dhaldhalaal doonaya. Wuxuuse matabcada hunguri weyne ma maqli jirteen? Waa matabcada hunguri weyne, waa matabcada hunguri weyne, laba kiila ma deeqo. Soomaalidana kulley, inkastoo aanan jeclayn inaan strong language-ka isticmaalo, haddana waxay ugu yeeraan rubaan rag. Rubaan ragana kulley qof walbaa yaqaana. Nin aad u qurux badan maaha, waa nin aan shaqaysan, waa nin inta badan waxa u badan rubaan ragayaasha. Assalaamu calaykum qadan jaama. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Salaam waraxma walaal. Soo dhawo walaal, seetahay caafimaadka? Maasha allah, maasha allah. Bal soo dhawo haddaad barnaamijkayga ka warqabtay. Haa, waan la socday barnaamijka walaal. Haye, bal haddaan bal su'aal yar ku weydiiyo, maxaa ku qasbaya adiga maadaama aad gabar tahay, dhinaca ragga waxba kaama weydiinayo, gabar gabar unbaa fahmi kara. Maxaad is leedahay waa riisanka ku riixaya gabar inay nin ka weyn oo waayeela guursato? Walaalo, intaan fikirkaygaanba maxay tahay anad markan barsuureeyo, waxay la tahay kolay qarash uun ku raacayaan lacag. Lacagtu meel walbay taallaa, lamana oga lacagta cidda haysa sidaad uga heli doonto, cid ugma lah. Anigoo milyaneer ah iyo waxaa laga yaabaa inaan ahay nin koombada kuu miisaya maanta, intaa kari berina, intaa kari berina, intaa kari ku oranaya. Marka lacagta ma ogid meesha ay taallo iyo waxaad kala kulmi doonto iyo qofka haya. Laakiin waxaa un dhici karta reason adiga gabadhaa kugu riixayo inaad odagan aadood guursato. Marka wax qiyaasa wax hal iyo laba makaysa, wax reason gabadha kulley farxad uma aadin, lacagna meel walbay taalla. Wax reason unbaa jira, ma isleedahay runta? Markaan ka hadalno walaal, reasonka ugu weyn waxa weeye, waxa weeye muxuu ahaayey waayo odayaasha guursadaan waxa weeyaan kuwa lacagtaas iyo foonkaaga waxbaa ka qaldan. Noogu soo celi, codkaagii lama maqlayne, haddaa la maqlaayo, haddaa lagu maqla, ha ku soo celi. Walaa, boqolkiiba sagaashan riisanka ugu weyn ay u guursadaan dumarka odayaasha waaweyn waxa weeye lacag. Howde, marka runta ka hadalno, lacagta xaggee u rabaan marka? Ma iyaga isla raba? Ma iyaga isla raba? Mise waxay rabaan reerkooda inay noloshiisu horumariyaan, inay nolol fiican ku noolaadaan? Muxuu haya wax kastay doonayaanna dee ay ka heli karaan. Howde, maasha allah. Marka maanta Ilaahay haddii uu baday gabar gabdhaha Soomaaliyeeda inay nin waayeela guursato, maxaa talood usoo jeedin lahayd maadaama ay maanta guri kula nooshahay? Waxaan talo usoo jeedin lahaa dee halkaa calafkeedu galay inay joogto. Maxay tahay hamigay marka hore kusoo gashay inaad dhaqato? Maasha allah, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ed maasha allah. Gabadhaasi aniga waan oran karaa gabdhuhu gabdhahay naga yaqaanaan, haddana gabdhaho idin islama wada saxsanaan karaan.
marka laakiin gabadhaasi hadda waxay sheegtay in ay lacag u raacday, lacagtaasna ay tiri waxay doonaysaa inay iyada ku dhoolaato, ee nolosheeda ku dabaqdo, ee dhaldhalaalkaas iyo raaxada ku noolaato. Kulley aniga aragtidaas ayadaa xorwa, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in xoogaa ay maxaa yeele waxaa la yidhahdaa xadiiskan waa daciif, inuu xoogaa daciif yahay. Cabdulfatax waa ku jeclahay adiga markaad kora kaasoo qabta somoga. Maasha allah aad baan u wanaagsannahay, alxamdulilah. Soo dhawowda barnaamijkaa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 
barka baryaha waxaa nagu soo batay oday sidaa ugu duuban gabar yar oo gabdhihii la yiri wiilasha yaryarka ah ka qadiimaystaan ha raacaan la yiri oday marka maxaad isleedahay way jiraan way qasbayaan waxyaabahan dhibkan hadda nagu soo badanaya maxay tahay sababta macnaha odayga gabadha yar guursanay maa ka hadlaysaa oday weyn oo soomaaliya oo naag yar guursanay waa wax fiican wey maxaa yeelay hadaanan la inkiri horta ninna uma raaca naag horta waxbaa ku weydiinayaa hadalka iga dhammay su-aashaydana iga jawaab xaqiiqdu markay tahay wiil 20 jira oo ku faraxsan dunidan lagama helayo inuu naag 50 jir ah uu guursado uu nolosha la bilaabo una xaaskiisa ka dhigto sidaas si lamid a lama helayo gabar 18 jir 19 jir ku faraxsanaanaysa inay oday waayeela oo awowgeed la-eg ay ninkeedii uu noqdo ilaa reason uu ka jiro ay sabab ka timaado marka waxa aan raadinayna waxay tahay inaan ka xumahay inaan ku faraxsanahay maaha ee reasonka meesha ku jiro in aanu reasonka waxaa weeye qof karo qof wuxuu u baahan yahay macnaha dhaqdo oo responsibility-ga qaadi karo qofka dumarka ahna ninkana wuxuu u baahan yahay qof marwadiisa noqoto xalaashiisa noqoto da'du macnaha ma samaynayso marka aniga waxaan u arkaa chanis baan nasiib baan leenahay soomaaliya haddaan nahay yacani haddaa 80 jirto ama 70 jirto gabar yar iska heli karto waddamo badan lagama helo waxaas waa very rear ma fahamti marka waa wax wanaagsan weye waa macnaha adiga inaan ku farxdaan kaa rabaa inaan arrinkaas ku farxdo odayaasha soomaalida gabdhaha yar in guursanayo gabdhihiiaa faraha ka batinay ruuxba lama socotid miya adigu dalkii macnaha gabdhihiibaa iska batay hadda facebooka xal waxaa la soo dhigaysa maad arkin gabadhii ninka jamaikaanka la socotay ee ku qaracsaneed ee ku hadbiga ku ahayd dee waxaasoo idil jamaikaankii waanu kasoo hadalnay jamaikaankii waynu kasoo hadalnay ajnabigii waynu kasoo hadalnay odaygiina in laga hadlo wuu mudan yahay soo laysma dhihi kara adiga laftigaaga cabdifataax khaliifa ayaa sabab u ah inay gabadhaasi oday waayeel in oday waayeel oo gabar yar guursado anu waa taageersana waa arrin fiican wey de waxaad ku taageertay soo lagama yaabo oday awowgaa inaad kusoo sabayso inuu gabar yar guursado ood adiga laftigaaga ku dartay qurbahaad joogtaa waxaad leedahay aabbehay baan sanadkan u guurinayaa aabbehay baan xajka geynayaa soo qayb inaga naga mid a inay tahayba lagama yaabo gabdhiyaana abuse garay adiga marka macna ma dee arrinkii gu on anigana gabar yar isla rabo aabbehayna aan gabar yar rabo waa wax fiican ma waxaasa macnaa arrin la dhihi karaa waa arrin xunba waa arrin fiican waa arrin wanaagsan wey adiga way fiican tahay horta sanka ha igala riixin horta way fiican tahay it's your opinion aniga sanka ha igala riixin inay fiican tahay gabar odaygaas adeer inay ugu yeerto moogi abow uguma yeeri karto odayga sida loo dhaqo iyo sida ninka ragga a loo dhaqo isma laha ninka yarka oo dhallinyarada ah sida loo dhaqo iyo wiil odayga sida loo dhaqo isma laha gabadhan intaasoo dhibaata iyo intaasoo mas-uuliyada ma tahay gabar qaadi karta markaa gabar 18 years 19 years hadda soo maaaldanaagwenwanaagtaas oo reerkeeda dhaqan karto oo wax kala garanayso intaa ka bacad macnaha maxaa kordhi lahaa intaas kadib qof weyn waa mafaati haddii marka adiga waxaad leedahay odayaasha gabdhadhinacaan haka galaan habrahan ha guursadaan gabdhahan ha guursadaan labadaba cabdinaasir in la yirahdo saaxiibkiia soo qabo waa nin oday waa nin gabyaa ah waa leads buu joogaa ninka odayga cabdinaasir cali ku qoranta soo qabo saaxiib qofka adiga camal ah qofka adiga camal ah dadkan mayga maxay dhahaan ma taqaanaa maxaa dhahaa shartaasha leeda shartaasha leeda waxaa tiri gabdhihii odayaalka ha shafaanaa tirinyow wiilasha yaryarka ahayd meel umaadan samayn waxba umaadan yeelin
يجينا والبطة هبرع جوزيك أي تي إم ويلش يين الكهرباء أي جو طالع هنا جرسة ويلش يا ودي ليه دينك بلا جرسة هدي قبلها إلهي وسمي قبلها إلهي وسمي أنا كنقول وحاتر أو أبوي أبي بقى لو ضريا مركا يا حاجة وحكة كيريسة قبلها هنا وي وي قبل وحكو فيل الله بضبة وي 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 بوحان وح نقبض وليبة مفات هيا عاد بانكو سلام يا صاحب ورا صاحب كانوا سوق بندونا كل إيوه كل أركان الناس عارفين أن سوق صاحب مقعي نيكا سويحي صاحبي ولا تأبو جيسو كبر يروح له قولت أحمد أي سارة نيكا لما هي هذا أو قولت نو أنسب الموضوع قولت أحمد قولت ولي واتاقين هاي هذا نو حولي هاي نو أنسب عاشا هيبي عاشا عاشا هيبي ولكم وحير وارين ادو ناكسن وضي عاشا قبلها يرير كالقور سلام شرطاشا ليدا عندنا هذيك صاحب علي محمد زمزم حاجة حلال لي سيدو كلمت شرف بضم وكاغالي ولا شيء معان هلو سيكو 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 هادي أدبون في عالم ما شاء الله سيكو ورد منك ما شاء الله وقوف في عالم قولت وانكو سوقبتي قولت وانكو سوقبتي نو أن سباتري وانكو سوقبتي نو أن سباتري وانكو سوقبتي نو أن سباتري نين أن أدو شرفاتي إنا سوقبتنا عن جعلاي كجر وانكو سوقبنا يا next for this guy لا لا وأكو سلام على مركه هري أدي يا أصحابته هذا ما شاء الله مركه سؤال شو محيطها عارفتين أيوة دي سو براند قرال كيس معنا الآخرين سؤال شنو بريها وحاسوب بتي إن أضيال ويلا وقبل ير ير أروس كتوم يا الله توم يا الله أروسين يا الله لو جورين مركه وحان كويدي لها محيطها سؤال شت الله محيطها بحا قصب يا قبلها ما أنت إنا جور سدار أضي كوين والله هرتي نول بفكر جوني ولا هي يعني سيدا عن قبعة دانك هذا وحأم لنا يا ودنك هرتي هذا ماله هذا وقبلها أضياش لو جورنا وحوي ودمنا قربها ما هو صومالي ما قلت صح صانع من سنة هنا يعني هذا أم لنا يا قفك أضيق أو قبل لو جورنا يا قف ودنك الصومالي جوج معه وقف ودنك عن قرباه كتاعي مركا حيكون راعي يعني من سنة يعني قرش إنه يهاي أو لعق أو دنك والدك إذا دنك هذه إنترست واحد لا لسكون راعي لعقت هسه بس إنه ذي قال لو جورنا ده سعني قام قبواه إني يدي ما قرأت marka daas way aniga laftigeega waan iri waxaan ugu yeeray magacba u bixiyay waxa iri waa sacrifice gabadha ay sacrifice yeah nolosha waa sacrifice baan iri gabadha in ay lacagta odagaas ay u guursatay uu yahay lacag ay rabto inay ku kaabar gareysan reerkeeda bisa waxa is leedahay waa lacag ay ayda rabtay inay dhaldhalaal iyo gaari cad ay ku socoto tartan labadaba labadaba way noqon kartaa inay iidana lacag hesho reerkoodana ay lacag helaan because dadu waxa iska jiro dadu waxa marka keen badan oo qaali ba maxay le gabar Soomaaliya joogta maanta uma maleeynaa inay ku fikireyso ninka ugu horeeya ku guursada guri villa iyo gaari BMW ha ku gado ee marka kee u badan oo boqolkiiba aan dhigi karno percentage aan ka xisaabi karo ma gabadha in ay reerkoodi u bukooto dadu haajiro hadda maartay wadanka Soomaaliya oo kale sharfan mil oo degan oo haajiro qofna uu u soo dhoofin ama dibad waxba aan loo san jirin marka gabadhii waxa laga yaabaa in odaygii hadhowga di wadankii markay uu ku soo laabto gabadhii lagu daro sirrarka uu caawiyo aydan ay nolol fiican ugu noolaato oo xagga dhaqaale ah marka dhaqaalaha la isku raacayo farxad kale iyo waxaas ma jirto aan isaa aaminsanahay ee dastaliyarada qayb intee la'eg ay ku leedahay marka in reerihii saas dhaqaale la'aan u ahaadaan ee gabdhihii nafsadooda u hibeeyaan odayaal iyo ka waaweyn iyagoo waliba tanta xeerinaya dhalinyarada ee dambi intee la'eg ay ku leedahay dhibaato badan iyo hadda waddanka qurbada waa aragtay waxa la dhigi jiray nimba aroos dhiganaayo almost 40,000 30,000 aroos ku galaya saddex bilood laba bilood kadib waa single ma garad
marka dhalinyarada dhibaato badan ay ku sameeyeenaysa. Ana hadda ka hor anoo Afrika joogo 2007-kii ya waxa nimba wuxuu ka imaaday wadanka wuxuu ka imaaday I think Australia inay ahayd umaleena long time nin almost wuxuu ahaa 75 uu jiray kowde gabar yaraa lagu daray ninkii gabadha hataa markii lagu daray maysan ogeyn ayda wadan kale iska joogtay magaalo kale adi oo Soomaaliya ka mid ah nin baa lagu siiyay ninkii lacagaa laga cunay gabadha iyadoo ku faraxsaneen yaa ninkii la siiyay nin ka weynu ahaa oday ee wax farxad ay ku haysata male marka reerkooda la ku qasbay inuu lacag ka qaatay ninkii marka hadda arintan oo gabdhaha waayelada guursanaya waa la qasbay ama yaadeer dhan walba way noqon kartaa niyo waxa la jiray waxaan qarash loo hayaa nin hadda maanta hadda nin dhalinyaro wiil yaro 18 jir ama 19 ama 20 jiro maama hooyadii la dhan inuu guursado kuma faraxsano marka gabadha iyadana sidaas way kuma faraxsan inay guursato nin iyada ka weyn laakiin waxa ku jirta meesha waxyaalaha wax kale ku jira waxaasna waxa way lacag la way wax kale ma aha anisaana aaminsanahay marka miidiyihii oo aflagaadadiisa batay afxumadiisa batay gabdhaha maanta ilaahay uu baday oo odayaasha la nool oo odayaasha fursaday maxaad u soo jeedin walaahi aniga waxa u soo jeedin lahaa de qofka hadduu hortay wax walba ma aragtay asoo uurkii hooyada isku jira loo qoray marka wax walbana waa wax aamareysid marka qofka hadduu ilaahay ba calaf ooga dhigay inuu farxad ku noolaado oo reerkiisa uu dhaqdo hadduu qof ka weyn yahay iyo hadduu qof ka yar yahay labadaba inuu maaragtay si farxad leh uu u noolaado uu noloshiisa wax ka bedelo taasaan ku waanin lahaa aniga uu guurkiisana iska burburinin maxaa la dhihi jiray qofkan weyn isaga wax uu dhali karaa laakiin farxadda qofkan dhalinyarada uu ka helaynin iyo fudfudeedka iyo waxyaalo badan inay meesha ka maqan yihiin laga yaabaa laakiin inuu nolol farxad leh uu reerkiisa kula noolaado odaygeedana umasaajeesaan kula talin lahaa aniga maasha allah aad baad umahadsan saaxiib marka maasha allah braa sidoo kale aad guuleed soo qabso noocan sahay dhihin haddana braada noocan sa waay ilaa iyo hadda noocan sa waay guuleed haddaad imaqlayso ood ku jirto mar walba noocan sa buu dhahayaa ee iga qabo guuleed axmed iga qabo mar labaadaan kuusoo diray haddana no answer from live video you lay her brother I don't know what is wrong with Gulet Ahmed iga qaba hadana may live ka inta ka baxdid ku soo noqo saaxiib live ka kabax ku soo noqo gabar maxaa loo laayay waxaan aadan bootiyo adan booti waa boodbood soo boodbood barawaatana soo boodbood barawaatanaye halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu adan booti wariya garam gar halo ideebaayto eedi eeda lakiin dheegahay aw maalan haa warkaana kasaw kan ahaa horta eeda kiin salaame walaalkay kastay aye jirinkin usku edaadalay mooshii lanku dhalinyaro ee ahaa waan in ku fiigdo dabka intay ku kooyeen artay kastay aye shaabu dhiigya ka qabaysatay maya saabun dhiigya ka qabaysatay ahe dalki wal kontrolo male waldaneyaw dobli imbahanay lakin saudi arabia rog eedakin salaame geeta dogooshinkiyaada shafohoy ame waldoqe dafaacas walaalkay saudi arabia rogaata saabandhiidi kuma ka qoweysadaanahon dawooshinka lan shafo karo milaha nasiib shoo dhowda dhalinyaranamana inteela ka shafohay dawooshinka barnaamijkana geeka hay ba doqmeyla ka shafohoy mayahe doqmey ka shafohaya walaylanis
أغلبناه هاي موشي دكسلين شفة دكسو الشفة ما هيا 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 أبوتي وكسلام يا سلام الله سلام الله عليك ورالكي ورت ورك إذن ودينا ولي هاي ها دغالك جبرير بقول سيدان سين أرجعت تاسلي ما ينوس ما دمتك كلفت ما هاي دمتك كلفت نصيب إلهي إنسي وهاي لانكاس دقة إني أسي يرانتيس نجبرير هجورسو وينانتيس نجبرير هلو نصيب شيء إلهي سي واي إني لك مشغولون هرتو على الواب أدق داب كستير دق جبرير هلوي أريتي حقيقي هلاي ولا لو أريتي رايتي حقيقي هلاي تاسي هذا اللي ورسله أمي سن كل شرطان تان إنتي سن دغالك والورسله اللي هيتين جبرير ورواسة تان على الفضائي حقاكو هلا هاي تامس ومكو هلا هاي تتاس ورس الطاقة اللي فضاي موشي دغالكي شليدي اني دوت قرطان مهاينا كستيد هاي بياب ييه هاي بياب لما دي دومت انقوه يموها يام سان دو بويناغيا سان تو بويناغيا خيال هاك بويس تين جيدا سان مبارك سنسار نيو كوي تين دوك ايهكيه همار تين اريتي بمالها ولاغو مالها لكوشبني دوك يا سنتوكي بهوي سنفورتي وابقريري أريد لي ورسن بابكي مهري هسا أريد ورسن إني إيه فرسن أنا وبارجو هاي مايا هرت ولفيلا إنتي سن بأسلا إني ندولنا أريد ورسن أريد يا رايك غابة لغوينا غابة أوكي بعدين كاسي إيه نورلا كالسون تا نورلا لا تكجرتو هابي يابا مش حرد بكوال هور كويو عيتو الدول من تعمل دا سلم دولي لكن هابي يابا بكوال بنتا بوس يجيفتو ما دين اني سن كمشقو لنغم اي دوغا كمشقو لنغم اي كستيد ما انجريس اي جارتو اي راس ماني رولز ديس وال الدول كون بوايد اري باسي حكومة سيل اري ريد اريت بوش اي مش حرد يابو باسد اللي اتون الو سوري هذا هو كم بحي سومالي قارة عنصريين هل كان يحكوا سو كوريان اي فصل ورلغة سومالي وما يمحاتري الحمد لله قفك رجع او سومالي انا انو برتو وعلم الاسدير يهوي برتو مركة ان شاء الله اوضاق سموصل لهم ما فهم يوحي برنامج كمانتا دل سعودي ونكاها اللي انتو يرينو ايدين شيخي وحوير قبلنا دي سفر حسنين ايضا اللي سوي دي تنكلا وحوير ونصيب الهي وقري وانا عرف الهي وقري اساقو يرنا انو قبر ير او 18 ياريس او سو قرسد اساقو دقو واللاست اللايف كي سبركو كجيرا نولشي سخيبت وقدم بي سبركو قارنا ان قبر ير او 18 ياريس او الهي هدنا كو ارزاقو ايضا لفتك هذا وحوير ونصيب ليس ديري هاي اذنك انقو دانو نو قدو عي الهي دي سوير اذنك لفتك انا ياشو يرنيو الله الانسان marka odagaasina waa oday nin weyn way waa naga aqli badaya intaas hadda nin garta la way wuxuu yiri ilaahay ba wuxuu u qoray maalintu yaraana inuu gabar yar oo fresh ah oo asaga guursado markuu weynaaday uu odayoobayna ilaahay ba ugu abaal mariyo yiraahdo gabar kale inuu guursado masha Allah Abdulwali Love Asma Ahmed Isa Mahmud Ahmed Isa Ahmed Isa welcome نادير غاليبو امباكت مريم عبد العزيز وحا لوغو فسيرا عرورتان انغا دالني ما حاتريغا كو هادلا لوقدا اوغود ماركا دي اي غران واي ديملا عرورو دالين واي وا لو فسيرايا دي الين وا لو فسيرايا ديملا dadkan xogaa maskaxiyan waa jirran yihiin arur yar yar oo la dhalay waa dadkan maxaatiriga ku hadla marka don waari waa loo fasiraa kabisa
إلهان حاجة آدم إلهان إلهان بلكم كبر عن كبر آت وناكسن وين مرول بسي وناكسن هي إمارات حق قناتها بلكم إلهان ويلكم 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 إلى سودوية قبل دولاشي سودوو أني سودوو سدريغا هاغا إساري سودوو أني سودوو سدريغا هاغا إساري أنيغو سحريري سببتي جعيلك إيغو ساعدي ويسي سمدي نسي إذا سايما روب كود صباحي إندا سارا مرايب دايسار أنا كوكو صبراي صودا وو أني صودا وو صدري غاي ساري صودا وو أني صودا وو صدري غاي ساري هي سايقا ساريس والله إلا أنا دابا سوق الوي بسام وحناق صنايب وحانو هيس أبقود الدرايف هذا سوق الوي السلام عليكم فورتور ولا سوق عبد عيسى وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سوق البرا وانكو سلام وانكو سلام قدومي حالته عافيماتك سو لما وناكسنا الحمد لله ادي اد بالو وناكسيا ما شاء الله ما شاء الله وانكو سلامي وانكو سلامي برنامج هورتو برنامج اد وفيعن وحان لي هانيغا انتو صال اهان اما فكر اهان أضي أضي أما هو أما أما جبر أما أما هبر أما وين نقف ولا بهرت و على وح ولا بوا علف مركو وجه الرئيس واي ما قشاش سما هذه أبل ومغلب وح ولا بهرت و علف waxaan leeyahay wax waliba horta waxay ku xiran tahay karaale ahaanshaha hadii oday ama uu guursado gabar yar da' yar ayadu ay dooqeeda naqdo ama ay dooq ahaan ku guursato ama dooq ahaan ay ayadu doorato ee ay jaclaato odaga ee ay doonayso inay mustaqbal iyo guri la dhisto ama ay la noolaato waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye wax dhibaato ma laha laakiin point meesha ku jiro ama habar tusaalahan ama maamo hadii ay wiil dhalinyaraa u jiclaado oo maamadaas raboodo oo rabo inuu la noolaado oo noloshaas uu ku faraxsan yahay ayadun waa wax aad iyo aad u wanaagsan laakiin hadii ay tahay mid tusaalahan dhaqanka Soomaalido kaleeto waxa jiro gabar baa waxa la leeyahay wiil oday duqaba waxa la leeyahay gabad waa lagu soo doontay odaga baa naga soo ka doontay dhaqaalu nasiyay ya dhaqaalu nasiyay ama dhaqaale yar baa lagu dooranaya waxa la leeyahay odagu waa oday lacag leeyahay odagu waa oday dhaqaale yar haysto odagu waa oday ma sha Allah uye wax lagu tabaayo gabadhii marka iyadoo aan rabitaan ku jirin baa odagii la siina kama la dhigi karo ba macnaha wax wanaagsan waxaan qiyaasaa taas inay tahay qasab iyo jajuub iyo waalidkii oo dhahay hooyo ama aabe waa lagu habaaraya ama ku duceynayna far habaar ama far duco labada mid dooro taana waa dhibaato ama maamo hoogaha iska lacag leeyahay waa iska taqaana dhalinyarada waxay leeyihiin maamadan waa xusul baruur maasha Allah hoogaha yar oo hoogaha yar oo beensa waa yaro beesa ayay sidaa qoftaan ma aragtay duqiyo waa lagu dhici karaa amal kis yaro macnaha jeebkay gacanta galeeyo macnaha maadaama qodyaalka xaafada la yeeyo meelaha la iska soodo oo dhaqaale aan lahayn oo Soomaaliya hadda waa iska taqaanayo dhalinyaradii waxay isaga badan yihiin shaxaadoon iyo in yaro waxba aan aqoonin in yaro magaalada iska joogto marka waxaan leeyahay maamadan waa xusul baruur saaxib abdi hoogaa yaro dhaqaalaha way haysay baawur baawur may ku socotaaye kis yar ha ku dhiibtay duqdaan ku dhifa camal marka waxa waaye laakiin marka haday sidaa tahay odagina ay tahay odagaan lacag u haystaa gabadha lagu daro hada waa qasaaro laakiin haday dooq naqato oo walaalkay
adigoo aad u mahadsan kaysaska midka gabadha iyo midka wiilka aniga opinion ahaan waan isbarbar dhigay laba dhinacaan u kala qaaday kan gabadha waxaan u qaaday xataa inaan la qasbay oo ay jirto dad iyada qasbaysa maxaa yeelay sidaan u ognahay sidii burburkii kadib wiilashaanadi waxay u bateen dibjiro waxay u bateen wiilal buufis hayo oo qaarna waddadii uu magafo ku qabsaday qaarna yurub ku hallaabay wiilashanadiba waxay u bateen dibjiro gabdhihii waxay inta badan la nool yihiin waalidkood iyo caruur yaryara oo iyaga isla dhashay oo waxbarasho raba oo horumar raba oo korriimo raba marka soo lagama yaabo gabadhii inay sacrifice u samayso reerkooda oday reerkan la hayn kara oo la xajin kara oo horena usoo shaqaystay caruurna dibadaha u jiraan oo la biilo oo bilaa stress ah inay u masaajayso si reerkeedan ay u noolaadaan soo lagama yaabo oo cinda qasbayninba wallaahi horta waxa waa wax waliba waa dooq dooqu sidiisaba duq iyo yaraan ma lahan aniga taanka hadlaya waxay tahay dooqu ma lahan yaraan iyo duqnimo ma lahan dooqu waa halkii uu ku tuso ama jaceyl ama noloshu waa halkii naftaadu waa halkay ku tuso dooqu sidiisaba ma lahan kani waa duq kani waa yar yahay kani waa madow yahay kani waa cas yahay kani waa qurux badan yahay kani waa fildaran yahay ma lahan horta sideedaba waa sheekadu hadday timaado dooq dooqu dhibaato ma lahan laakiin waxaan qabaa majority boqolkiiba toddobaatan boqolkiiba sideetan haweenku inay jecel yihiin nin dhalinyar da'da qofka ay jirto hadba da'da ay qofku jirto ayay jeceshahay inay macnaha lasa soomaalidu waxay tiraa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa waa wax jiro shimbirba shimbirkiisuu la duulaa marka la leeyahay haddii uu yahay gabadhu hadday tahay 18 jir waxay jeceshahay wiil 18 jira inay guursato haddaynan jirinin dhaqaale doon haddii aysan jirin wax dhaqaale doon ah oo tusaale ahaan hadday jirto gabadhu hadday familkaa ama ninkaa ay ku raacayso ay leedahay ninkan alleylehe wiilkan waa wiil yar waxba kuuma hayo haddii ay tahay dhaqaale doon haddaysan qofku ahayn dooqu inta badan gabar hadday tahay iyo hadday wiil tahay hadday gabar tahay dooqeedu mar waliba ma tusiyo gabar aan guur soo marin waa waxaan ka hadlayaa tusaalan maama garoobe waa iska caadi ayada taa waa janis raidis waa laga yaabaa inay naqato waxaa laga yaabaa wiilkii hore kuusoo aroosay waxba ma haysana beerta u galay way kugu xumaateen kalkan bal ka warjeri mid oo xoogaha biyobiyo haysta inay istiraa waa laga yaabaa laakiin gabadhu markay tahay gabar hadda qaangaare oo 18 jir ah dooqeedu ma tusinaayo inay guursato nin oday ah inay guursato ma tusinaayo waa majority inta badan waa qiyaas ahaan aniga fikirkayga waaye waxaan aniga horta waa liiga waaye aragsan yahay laakiin fikirkayga iyo aragtidayda waaye iyo inta aan wax soo arkay gabadhu ma doonayso wiil oday duq ah inay guursato iyadoonan faceed ama nin ay wiil ay isi soo shukaansadeen oo ay jardiin isla soo fadhiisteen oo ay shaleemada isla fiirsadeen ama guriga kursi usoo dhigin waxaa yeelay odaygu sidiisaba dooqa qofka markay oday tahay oo gabadhu ay doonayso oday la leeyahay oday ay guursatay waa gabadhaasi waa in ay horta dooq odayga sidee bay isku arki karaan nin dhalinyaraa way is arkayaan way wada shukaansan karaan waxaa laga yaabaa maanta shaleemo inay isla aadaan waxaa laga yaabaa jardiin inay laga soo fadhiistaan waxaa laga yaabaa xaafadda inuu laakiin nin odaye caawa antuu hayatan soo lugeeyo gabar gurigeed inuu yimaado xoogaha yara xataa waxaan qiyaasaa inuu ka xushoonayo asaga nafsadiisa inta badan inta dhacdo laakiin inta badan gabdhaha odayaasha inta badan waa lagu daraa ama way soo doontaano waxaa laleeyahay war hebel oda hebel oo reerkaa ah waa gabar qurux badan u joogtaa maasha allahu ah hadda odaga gabadhaha looga doono ama asagiiba antuu arko wuxuu leeyahy war gabadhan halkay ka timiday yaa dhalay intay naga soo xaafaday degan tahay oda hebel baa dhalaa laleeyahay odagiiba wuxuu u dirsanayaa ergo ergadii baa waxay leedahay marka odaygii ayagoo ka socdaan bay waxay leeyihiin gabadhaadan soo doonano oda hebel baa rabo waa kaaye sidaa daraaddeed bay ku dhacdaa laakiin gabadhu markay yar tahay inta badan ma dooqato oday inta badan majoritiga waay marka laakiin dhalinyarada xagga wiilasha waa midaanan naga daadegay inaan dhahno gabar baa oday inta waddada u istaatay tiri I love you baby horta waa waxaan daadegay nagama daadegaya taa macquul maaha odaygana waa sidaad sheegtay inta soo lugeeyo
maalin walba iyo habeen walba gabar gurigeeda ma soo istaagay waa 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 wax dhacay oo jiro odayna aabbana gabadhiisa kuma qasbayo oday isaga faciisa horta waa runtii la iska daadhiciya fiican odayna kuma qasbayo gabadhiisa oday isagoo kalaa laakiin odayga aabbaha gabadha wuxuu u sheegi karaa uu ku qancin karaa aabbow meeshaana la adigaa naga qaadi kara meesha hebel yaalla adigaa ka qaadi kara meesha caasho taalla maanta adigaa ka qaadi kara afarta wiile walaalaha ah ee kula dhashay meesha ay yaallaan adigaa ka qaadi kara maanta ninkaas nolosheennu wax ka bedelaya aabbow waa kuu ducaynayaa ninkaan raac markasoo lagama yaabo gabadha sacrifice ay samaysay oy reerkeeda u samaysay waxa inta badan ku riixaya inay gabadhaa guursato point waa hadalka sida aa u tiray sina qaybna wuu ka socon yahay qaybna horta way jirtaa waan kala qaado waxaan qiyaasayaa hadba dhaqanka soomaalida isku wada mid maahan dadka soomaalida ah waxaan qiyaasayaa nimba gobol buu ka yimiday nimba reer buu ka yimiday nimba degmuu ka yimiday nimba wuxuu ka yimiday magaalo markaan tusaale ahaan kuu soo qaado soomaaliya waxaa jirto telefona isoo galay soomaaliya waxaa jirto meelo ama gobollo reeraha aabbaha haddii gabadha laga soo doonto uu gabadha aabbaha uu yidhaahdo aabbe waa la iga soo kaa doontay oday hebel baa iga soo kaa doontay dhaqan waxaan u leenahay reerka annaga markay nax naga soo doontaan waxba uma diidno annagana wakaaye odagaas baan ku siiyey asagoon riisan aana markaa u sharaxin waa gabadhiiba oo saas lagu dhiibaa oo gabadhii waxaa la siiya reerka odagii soo doontay baa la siiya odagaa sidaas buu gabadhaa markaa ku guursana waxaa leeyahay odagii wakaasa intaasoo dhaqaalaa bay noo keeneen gabadhii wakaa sidaasaa lagu siiyey qaybina way jirtaayo sida adiga hadda aad sheegtay aabbihii gabadhiibuu la tashanaya wuxuu leeyahay aabbe waa soo dhowow aabbe waxaan kuu sheegayaa dhibaatadaabaa jirto famil iska dan yar baanu nahay adigana mustaqbalkaada waxaan jecelahay mustaqbal wanaagsan inaad heshid oo aad naqatid gabar fiican oo mustaqbal leh oo guurkeeda ama gurigeeda uu noqdo guri wanaagsan oo degan annagana wax noo ceyaten berri ka maalay maxaa yeele gabadhooda mar aabbahaas ma rabiyo gabadhiisa inay naqato gabar berri nin dhalinyaraa ciyaalfood antay iska aroosto hooyo afar canjeeraa hoosta laga soo dhigo berrina lasoo furo gabadh aabbahaas waxaa laga yaaba inuusan rabin oo mustaqbalka gabadhiisa ka fikirayo laakiin anigu fikir ahaan ma qabo gabadhayda inaan nin oday ah oo maanta duq ah mustaqbalkeeda waan jecelahay laakiin ma dhahayi oda duqa wax allaale iyo wuxuu doonaa haysto malaayiin hadduu doonaa haysto taa kuma fikiraya gabadhayda inaan gato taa waxay noqonaysaa gabadhaadiyood iibsatay hadalka haddaad sidaa u dhahday gabadhaadiyood iibsatay haddaad tidhaahdid annaga gabadhaydiiyey waxaan fiirinaynaa mustaqbalkayna nolosheyna horta nolosha ilaah ba ahaayo irsaaqada ilaah ba ahaayo hadday wiilal ku joogaan waxaa laga yaabaa wiilashaas inay malaayiin bil ama sanad gudahood ay ku helaan gabar hadday ku joogtayna sidaasoo kale laga yaabaa inay ku hesho noloshaada kuma xirna qof lacag haysato inaad gabadhaada siisaa adiga oo ka fikiraayo lacagaad hel laakiin taladiisa aad bay uwanaagsan tahay maasha allah horta xaqiiq waxaa ah inaysan gabarna ku qanacsaneen inay nin odayga guursato wiilna uusan ku qanacsaneen inuu naag hooyadii ka weyn uu guursato akhlaaqiyan horta wuxuu ma sharci baa ma xalaal baa horta mise waa xaaraan kama doodee waa xalaal haddana diiniyan ma ammaana lama ammaanayo waxaana loo ammaanayn waxyaabo badan dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara faaxishaa ka dhalan karta xitaa faaxisho gabadhii in ay xitaa ay noqoto gabar aanan mar walba dhanka shahwada ka qanacsanayn inay noqoto waa dhici karta waxyaabaha qaar lama rabo in maxaheeday layska qiyaaso in ay bal odagaas ma aragtay isagiina iskala joogto waalidkii si ay u qanciso odagaana kula noolaato banaankana ka qaraabato waa dhici kartaa walciyaadu billaah weligeyna ilaahayna ugama baryayo in gabar soomaaliyeed ee noocaas ku dhacay akhlaaqiyan haddana kumaba wanaagsanaba maba wanaagsana akhlaaqiyan maxaa yeele gabadhan wiilka
markay isqabaan oo wiilka dhalinyarada faceeda uu qabo hadallo ay u isticmaali lahayd baa jira oo meesha ka baxay ficillo ay u isticmaali lahayd baa jira oo meesha ka baxay oo odagaas gaf ku noqonaya gaf bay ku noqonayaan waxaaba laga yaabaa in google laga dhigto gaf bay ku noqonayaan laakiin wiilka gaf ku maysan noqon lahayn wiilka ficiisa markay ay ku samayso okay haddii aad wiil tahay oo aad gabar naag weyn oo hooyada ka weyn aad guursato haddii waa dhaqaanaa wiilka waxa uu xaaskiisa kula kacayo ee waxyaabaha dhexmarayo ka warra wiilashii waaweynaa ee hooyadaas dhashay marka akhlaaqiyan bal ka warran adiga akhlaaq ahaan wiilka gabadha qaba wiil ka weyn islaantan qaba wiil ka weyn oo ayba dhashay ayaa gurigii jooga waxaa la yidhi carabi ilka iyaga isu dhow oo isqooma wax walbaa dhexmari kara qaabka uula hadlayo hooyada qaabka loola hadlayo qaabka xaasaska loola hadlaya loola hadlaya adigii baa meesha fadhiya what will you feel maxaad dareemi kartaa akhlaaqiyan maxaad dareemaysaa ninkan xaaskiisu mbu la hadlaya heblaayo buu leeya adiga hooyo kuu tahay maxaa ka galay isaga naa adiga istaag buu leeya oo waxa ay waxaa noo samee maxaa ka galay adigana wiilkiisaba tahay adeer buuba ku yahay waalid buuba ku yahay isagoo kaa yar weliba akhlaaqiyan hataa ma qurux badna laakiin xalaal way tahay wiilkaas naag xalaal uu qabaa guur xalaal ahaa dhacay reer xalaal ahaa dhisan marka lama dhihi karo wuxuu waa xalaal wuxuu waa kan waxaa la rabaa in laga fiiriyo dhinaca akhlaaqda laftigeeda akhlaaqda laftigeeda kuma wanaagsana dumarkana wax dambi ah ma laha ragow idinkaa dambi leh ka gaashaanta gaashaankiinuna ha noqdo gaashaan aad noloshiina bedelaysaan not inaad jeebabka soo weynaysanaysaan aad soo weynaynaysaan not inaad maxay aheeday gabdhihii hadda ku dagaagaysaan ood maalki dhaqamadiina wax ka bedela dhaqamada idinka aad leedihiin wax ka bedela gabadhan ma jecla adaa duqa baabay lama dhihi karo soomaasha axmed ciise maxamed ma dare ma oda duqa bebi lama dhihi karo okay marka hala iska ilaaliyo dhaqamadiina bedela maxaa yeele haddaad maxaa yeele waxaa jira waxyaabo marka ay dhacaan aanan loo saarin karin oo la dhihi karin ilaahay baa qadaray waxyaaba waxaa jira aanan loo saarin karin ilahay waxaana ka mid ah ilaahay subxaana allah ceeb iyo xumaan iyo wax walba waa ka nasaaya looma saarin karo adigoo macsiyaystay ama faaxisho sameeyey ama waxhaday ama wadhac wax dhacay oo qaada cundaray noqday waddada istaagay ilaahay baa igu qaaday ma dhihi kartid horta waana sax wax walboo dhacana ilaahay baa horta ridin wuxuusan ilaahay ridin ma dhacaan haddana looma saarinayo ilaahay waxaa waaye ilaahay subxaana allah subxaana allah ilaahay ceeb iyo xumaan iyo wax walbu ka nasaaya shaydaan baa loo saarinaya shaydaan baa iskale maanta haddaad gasho faaxisha shaydaan baa iskale haddii aad gasho dhac iyo dil iyo tuuganimo haddaad gasho waxaasoo dhan waa shaydaan baa kugu qaaday shaydaan baa leh maxaa yeele adaa walaalkii noqday isagaad ka amar qaadatay isagaad u dhega nuglaatay marka waxyaabahan dhacaya waa consequence cawaaqib weeye cawaaqib dhalatay weeye yay ka dhex dhalatay marka dumarkii iyo raggii dumarkiina dhibaatooyin badan oo ay geysteen iyo maxayda tacadiyo badan oo ay sameeyeen xadgudubyo badan oo ay sameeyeen cawaaqibteedii baa ku dhacaysa wada single mother caruur jiidaya inta kala dhac cawaaqibtaasna maxay tahay waalidkii oon laga amar qaadan waxyaaba badan oo maxay ahayday la rabay in processka guurka loo maro oon lasoo marin oo laga soo tegay oo la yidhi I can handle myself I'm grown woman cawaaqibteeda maxay noqotay inay meel walba caruur la fadhiyaan meel walba inta baabuur ay wada cunug ka soo qaada iskuulkaas cunug karajkaas geeya inta ka bax meeshaan inta bahashii oga raadi kuwaa yurubta joogan ka hadlaya kuwii soomaaliya jooga ayagana waxay dhaheen wiilasha banaanka ka imaanayo lacagta wataanu rabnaayo kanaan rabnaayo iyo wiilashaas odayaal lacag wataa lagu salladay ayagana marka ilaahay quluubtaanada ha bedelo dhaqankaanaga alla ha bedelo actionkaanaga alla ha bedelo wax walbo na hor yimaada wax walba qurux badan bay noqonayaan shaqsiga ugu dambeeya gabar muu ilahay iga dhigo gabar bay noqotay qofkaan kusoo gabagabaynaya farxiya soo qabso farxiya cali soo qabso faadumo axmed waa idin salaamayaa dhammaantiin kulli waa idin salaamayaa saad u dhantihiin malaa'ika idin salaanto dayartiin dadkaa dilaysiine duqaa ii roon ma diidaaye oy dayartiin dadkaa dilaysiine war duqaa dhooroon ma diideyne ay maraayaan gabdhihii adeer dayarey dadkaa dilaysiine ber kaa laga xashiraya war gabadha teeste ay kuuga quuq leedahay dayarey dadkaa dilaysiine
دقائي رون مدي ذاي وي دعي ري تتكادي ليسيني دقو هاد انتو كسوك عاي إلا ميغا كيلو متري قويني هادو حنا غاهتا هذا الوغد هاد يوضي الله يقبنا هنا يوضياش يقول سدا وابا أنا لفتي هاد يوضي نمد السنكا من كليا يوضياش هاللي يقول سدا نيو أنا جيت كان كسو جيرا برني عبدي إسلام ما قطع يتر والله إري غازة وإري عجيبة برني إسلام ما قطع أبو عبد أسيس وربالني كان وحوك هلا يا مغلا هو يد أوي دي سيدا الله فولي إلهي إلهي كسوها نوني وكاد اللي رد مستقبل كل سوية إلهي كسوها دي ولا عنو جير أو سكر دبا تيسانا تاي أديقا ديب كجير أبو عبد الأزيز نيكا أقو قرانتا أديقا ديبا تيسان أو ديب كوهيا مركا والله إنا هو يدانا عاي أديقا لفتيقا عاي كو مقور إلهي كسوها نوني إلهي مارتي waxa aad ku jirto oo dib jirnimada ee waa hore laga tagay ereyadaas hata in la isticmaalo hooyada iyo sida loo fuulay wax la fuulay iyo wasakh iyo isku caayo wallahi waa hore laga tagay marka dib jirnimadaas bal ilaahay ka soo saaro wallahi waa ku duceynaya een walaalkay ninkan abdu abdul aziz ugu qorantay abu abdul aziz ninka ugu qorantay walaalahay baa tihiin adoomo islaameed baa tihiin ninka ha loo duceey waa u dhibanyahay wallahi waa u dhibanyahay in ilaahay maartay in dibka uu ku jiro in ilaahay ka qaado maxay adduunki tagi wax walba tagi walaa hormaray asaga wali hooyada iyo saaba wax loo fuulaabay ka waga dhagantahay maraysa I don't know halkuuna igala qaado marka hooyada iyo aabaha iyo waalidka sharaf iyo cizi Allah ku noolay haday dhinteen jannada Allah ugu raabo farxiya waa ku qaban way wallah farxiya I don't know inaad diidan tahay markaana ugu dambeys waa ku raadinayaa okay farxiya waa soo gali weeydi farxiya sorry ne waa ku soo gali weeydi I don't know what is going on marka wiilkaana raadinaya bal inuu ugu dambeeyo dadaal asaga uu ka mar karo hadii alle Abu Abdulaziz wallahi hata kuma balowgay dadka ku bartaan how buff you are sida bad tanag adiga ata in dad ku wada arkaan raba soo dhe qof walba marka inta dhahad wallahi wuxuu raacaya hata comment meshada een wallkaagu aadaya qof walba uu soo ogaanaya qofka adiga aad tahay soo ogaanaya marka hata kuma baloogay wallah kuma baloogay wallah marka ilaahay ha ku soo hanuuni ilaahay nin umadiisa iyo dadkiisa kusada allah ka dhigo waa dibanta adiga dib wallahi ana caawin assalamu alaykum hello ka khiyaarta aad iyo aad baan idin kugu mahadcelinaya sida wanaagsan ee igala qayb qaadatay barnaamijka intay u suurowday intay u suurta gali weyday I love you all of you guys waad idin jeclahay ee waalidiinteena gabdhaheena wiilasheena sharaf iyo ciise Allah ku noolay meel walba dunida ka joogna ilaahay nasri gaara Allah noo soo dejiyo ilaahay waxyaabaha nagu socdo oo dunubta ay sabab u tahay dunubta sabab u tahay oo ah waxyaabaha dhacaya dunubta sabab u ah marka haday dunubta bataan waxyaabaha xun xun inay nagu hor naga hor yimaadaan ayaa badanay marka ilaahay dadkii dunuubtooda yareeyay allah naga dhigo dadka ilaahay u toobad keena ee ilaahay u noqdo ilaahay nama qiyaanin beeno ma sheegin adcuuni astajib lakum ayu yir waana xaq waana dhab dadkii ilaahay weydiista dambi dhaaf iyo nolol wanaagsan allahay naga dhigo dhammaanteen waana idin salaamayaa mister garam garam oo kash ka ilaahay idin ka salaamay inta ijaal inta inna dammaantiin waa idin mahadcelinaya maxay lahaa diid innaciibtiina xataa beejkayga maada soo gali lahayn midkaad hooyaday wax ka sheegay wallahi wuu jecel yahay waan isfahmi laanahay bas wallahi waa ku jecelahay aniga sidoo kale maalin unbaa iswada fahmi doonaa hadii alla yiraahdo marka insha allah meeshaan iska necebnahay waxyaabaha isfaham waaga nagu dhex jira ilaahay ha naga saaro marka waan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh